بسم الله الرحمن الرحيم عالم قادا وما لنعان عدل نسيع عيدا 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 ما انت عيد ونكسا عيدا عالم قادا وما لنعان عيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيكو زهرة عبد الكريم مرسمي waxaan idinla wadaagayaa farxadda maalinta ciida. sideedaba ciid waa eray af carabi ah oo tilmaamaya ayaamaha dadku u farxaan diin ama dhaqan ahaan. asalna waxay ka timid erayga al-awd oo micnihiisu yahay soo noqosho, maxaa yeelay waa farxad sanad walba soo noqota. ciida hore waa ciidul fidri ama ciid yareey ama ciid soonfur sida dadka qaar u yaqaanaan. waxaa la ciidaa marka ay dhammaato bisha Ramadaan iyadoo la soomay 29 ama 30 maalmood. waa farxad weyn oo Allah subxaanahu wa ta'aala loogu mahadceliyo in inoo suurageliyay gudashada waajibaadka weyn ee ka mid ah 5 tiir ee islaamka. sidoo kale waxaa Allah subxaanahu wa ta'aala loogu mahadcelinayaa in uu inoo haleeshiyay fadliga iyo barakada bisha Ramadaan. ciidana waxay ku beegan tahay 1 bisha Shawaal ama Soonfur oo ah bisha 10aad ee sanadka Hijriga. haddii maalinta 29aad qoraxda marka ay dhacdo la arko bisha Shawaal, maalinta ku xigta waa Ciidul Fidri. haddiise la arki waayo bisha Ramadaan ayaa 30 loo dhammaystirayaa, kadibna waa la ciidayaa. muran aad u badan ayaa sanad walba ka dhasha aragtida bisha iyo xilliga la ciidi lahaa. qasab ma ahan in wadan gaar ah la raaco. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray in aan ku soonno aragtida bisha Ramadaan kuna afurno aragtida bisha Shawaal. haddiise la arki waayana bil walba sanadkeeda loo dhammaystiro. waxaase lagama maarmaan ah in lagu dadaalo midnimada muslimiinta oo aan qoloba mar ciidin ee la wada ciido lana muujiyo midnimada iyo isku duubnida. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis micnihiisu yahay ciidul fidriga waa maalinka dadka afuraan, ciidul adxaana waa maalinka dadka udxiyada qalaan, kaas oo laga fahmayo in loo ciido si wadar ah ee aan la kala qaybsamin, gaar ahaan dadka isku deegaanka ah. islaamka ka hor reer Madiina waxa ay lahaan jireen 2 maalmood ay ciidaan, waxaana la sheegaa in uu ahaa dhaqan ugu yimid dhanka Farisiyiinta, waxaana lagu yaqaanay Nayruus iyo Mahrajaan. nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu Madiina u hijrooday kadib ayuu weydiiyay waxa ay ahaayeen 2 maalmood. waxa ayna ugu jawaabeen waa 2 maalmood oo aan ciyaari jirnay xilliga jaahiliyada, yacni waxa ay ula jeedaan islaamka ka hor. nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفدر. taas ay micnaheedu tahay Allah wuxuu idinku bedelay 2 ka khayr badan maalinta Adxa iyo maalinta Fidriga. waxaa wariyay Abu Daawud iyo Tirmidhi. sidoo kale zakaatul fidriga qof kasta oo muslim ah oo haysta wax dheeraad ka ah masruufka naftiisa iyo ehelkiisa maalinkii ciida ah waxaa ku waajibaysa inuu bixiyo zakaatul fidriga. way ka siman yihiin ragga, dumarka, qof weyn iyo caruurtaba. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofka soogiisa ka daahirinayso gafafkii iyo dhaadhici inta uu soomanaa ka dhacay masaakiinta ay u tahay cunto si ay maalinkaas baryada ugu raystaan ummadana ula farxaan. aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay in aan idinla qaybsado farxadda ciida. asxaabtayda aan jeclahay meel walba adduunyada ka joogtaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhair. شرفي فرحتكم عيدا عملك
كالصوبة